بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توانا يسند عوضي على هالكن واقعي أن نكسر دوادا خذ فدا ورر كان إذا هاي نما أنتك وذوقوا وين مدحونها الصومالية أو شاقين دولة الصومالية يكجو أنت هذا الكن كقبط الدور شق في عضه وفعينك صباح يا دجال ما أنت إذا ما كوت سمكو دولة الصومالية كل حمري حافظك من إذا ما قال هذا مقدشو جبهة كذا قال أنت هذا الكن إثيوبيا أرامدة أول في لرادنا وحاي شاقتي إن كبدن بقول عسكري كدي شيء إذا كدولة إثيوبيا xoolo dhaqatana waxaa lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka dibadana waxaa ugu waaweyn dowladda Mareykanka oo heer Ingiriisay ciidamadii ugu tirada badnaa ugu tala gashay inay sugaan amniga doorashooyinka maalmaha soo socda ka bilaabanaya dalka Mareykanka. intaasi daawadayaal waqaar ka mid ah qodobadeena wararka ugu waaweyn haatan ku soo dhawaada warkii oo fidsan aanu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor hadlayay kulan ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu si guud uga hadlay xaaladaha kala duwan ee wadanka qodobada madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysay wuxuu si guud uga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin amniga siyaasadda doorashooyinka iyo xataa doorashooyinka ka soo socda deegaanada Soomaaliland madaxweynaha waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ciidankeeda xoog badan ay galiyeen sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab lagana guuleystay waxaana sheegay in ciidanka dawladda Soomaaliya tababar wanaagsan ay qaateen dawladduna haatana leedahay ciidan ku filan sugidda amniga waxaana uu sheegay in dawladdu ay u diyaar garowday howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo socda waxa madaxweynuhu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan damaca Itoobiya ay ku doonaysa biyaha Soomaaliya inay xoog ku qaadato waxaana uu sheegay in Itoobiya ay geed dheer iyo geed gaaban ay u fuushay sidii ay u kala goyn lahayd Soomaaliya oo qayb ka mid ah dhulkeeda hore loo siiyeen hadda ay doonaysa qaybta kale inay qaadato waxa uu sheegay arrintaas inay samarnaba dowladda Soomaaliya gorgortan ka galeenin Soomaaliya iyo waxaan rabaa inaan u noqdo iyo Itoobiya Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo daris ah kana dhaxaysa taariikh dheer oo qarniyaal soo socotay in badan oo taariikhdaas ka mid ah ma aha mid aad u qurux badan oo nabad ku dhisan hase yeeshee waxyaabaha waayahan dambe rajo iyo ididiilo nabad ku wada noolaansho ayaa soo muuqanaysa waxaa nasiib darro ah hadda rajadaasi in ay mugdi ku jirto oo ay sidii hore aanay ahayn oo culaysyo badan ay hareereeyeen kadib markii ay Itoobiya go'aansatay in ay kala dhantaasho midnimada dadeed iyo midda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyadoo horay gumaysuhu u siiyay qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ayay maanta haddana waxay damacday intii hartay qayb ka mid ah haddana inay la tagto goob kasta ayaan u istaagnay inuu mowqifkeennu caddaado annagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed dalkii dibaddiisa meel kasta ay ku nool yihiin maanta jooga ee shacabka maanta jooga ee ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa dhalan doona intaba annagoo matalayno dantoodii masaalixdoodii magacooda intaba ku hadlayno si ay cid kale ugu takrifalin hantida ay leeyihiin ee dhaxalka awowayaasha ah waxaan caddaynaynaa in cid kasta oo nala saaxiib ah oo nagu taageeraysa difaaca qaranimadeenna inaan la kaashan doono Itoobiya damaceeda ah inay geyiga qayb ka goosato iyo in ay si kama dambays ah u kala dhantaasho midnimada Soomaaliya kuma guuleysanayso si kasta oo ay isugu daydaba cabsigelinta Itoobiya la'aanteed dalka khawaarijta ayaa qabsanaysa xaqiiqo ma aha khawaarijta haddaba annaga Soomaalida ah ayaa ka xoreysanay qaybo badan oo ka mid ah dalka nalama jirin Itoobiya hal maalinna madfac nooma ridin kaambeynka dagaalka hadda socda ee khawaarijta ku jirno inta dhimande waa ka xoreynaynaa intay doontaa nagu qaadatay annagoo kaashanayno saaxiibada heelanka noo ah cabsigelinta ah amniga gobolka geeska Afrika ayaa xumaanaya oo khalqal galaya waxaan cod dheer ku leenahay annagu ma ahin kuwa xumaynaya amniga gobolka geeska Afrika ee cidda diidan in lagu dhaqmo xeerarka caalamiga ah kuwa xeer goboleed
كوا دقن كهاي عرفي جوانا كتنا درس وانا جاء وعداس عدا محانكو هذا يي جبل كجيس كأفريقيا خلقه كجيرنيس إثيوبيا اسكومه لي كرتو إنا أهاتو حرونتا أورك ميدو أفريقيا إيو إنا كتوم متو أحد يقولوا أساس أورك ميدو أفريقيا سيدا أبوان كي سوماليات هوري أوير ورهوي دوني ديان لغو كبرين نبات هلو داي وحان لأن ناها قبل كجيسك أفريكا نبات إيا ودا دقنانشو إيا درس وانات إيا إسكاشي هلو دايو يانا ليس همينين ليس كونة ليس ما حوقي كرئي وحان برار بدن شاقناي إنان ديار قناهاي درس وانات إيا إسكاشي دقالي أو كلسان شرعية دا عالمك عالمي جاه الإسلام يقول ياي لما دللك عن هاي درسك أو أي كتشرتو إثيوبيا إن الله نورانه نبات كل نورانه وناك يدقال وذاك يدرس وناك عن كل نورانه أي سياسة دا أصل كأه جملة فضل كأه الصومالية تاعه وحن بقاعدين يا لما شعب الصومالية ماذا حديثه سياسيين تاعه أقويهن كأه أو أستاجي دفاع بدنا إيوه ملكنا أيقو راعية قرارك بارلمانك بشي جنايو لبقوا لباطني أفر هل كان لغاري عندنا عكلا مدحينها صوماليا حسن شيخ محمود وحصو هذا القاضي أرين سوين لو سوغيي أوكو ساب سنيد عرمها دورو شوين كدلك مركا لنا عسيا صد الله إيقو وحوشي غير إني كاقو أنت هاي دورة ديني قابطو دورة شقو في عدا إسلام مركان أي سنجرين سبب هذا دلكو ودي بقول لابطو دورة شوين كي ددمنا هوري أغا صودعي waxuu xildhibaanada baarlamaanka ka codsaday inay fasaxooda bilaha ah ee soo socda ay baajiyaan oo ay ansixiyaan shuruucda la xiriira dhinaca doorashooyinka waxaan ku celinayaa oo aan cod dheer ku leeyahay ma jiro qof Soomaali ah iyo dagaal Soomaaliyeed oo laga maarmi karo sidoo kale ma jiro cid xaq u leh ma jirto cid xaq u leh in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku hayso goob aan lagu sii nagaan karin oo ah doorasho dadban walaalayaal xildhibaanada sharafta leh doorasho dadban waxay afqabataa garaadka kartida ay leeyihiin jiilasha dhalinyarada ah ee soo koraya aqoontooda inay ku dhaqmaan hammiga ay leeyihiin inay gaaraan in ay muujiyaan rabitaan kooda in ay muujiyaan hoggaanka iyo waxa ay ku qaracsan yihiin in ay meel mariyaan in ay muujiyaan dadkooda iyo deegaanadooda in ay siyaasad iyo door ay ku leeyihiin in ay maxan kora meel masho waxaan maanta halkan ka bogaadinayaa xubnaha golaha wada tagshiga qaran oo shirarkoodii oo dhan ku go'aamiyay in jihada doorasho toos ah loo jiheeyo dalka waxa nagu weyn in aan wali si badbaado goobno ciddii naga maqan si aan is-afgarad u gaarno annagoo mar kasta u marayno waddo walaaltinimo wada hadal iyo isgarab isu garaabid iyo garnaqsi guddoonka sharafta leh mudanayaal ii marwooyin si dalku u qaado hal waddo siyaasadeed golayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay shacabka Soomaaliyeed siiyaan fursada doorasho xor ah iyada oo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah dhismaha hay'adaha hoggaaminaya oo hirgelinayo doorasho toosan oo qof iyo cod ah haddaba si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah weliba bisha hore oo soo horeysa labada bilood uu u huro qadiyadaas weyn ama dib u dhigto bishiisa hadday horistu ay dib ku tahay xataa inuu dib u dhigto oo maxaan karaa bishaas dib uga darsado fasaxiisa si dalku shuruucdii lagu hoggaami lahaa oo doorasho qof iyo cod loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho sharci aan meeshan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go'aan looguma gaari karo fursad ay go'aan ku gaartana ma helayso haddii kala dafowdo iyo isbarbaryaac
isqabqabsigii iyo wixii aan horay u soo liqiinay waay waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka baryayaa inuu nagu garab galo dhammaanteen tamir dhalinta xilka aynu u dhaarnay dhammaanteen xaafadda X control afgooyay ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ku dagaalamay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxa wararku sheegayaan in dagaalkan oo saacado socday uu dhexeyay ciidamada booliska oo howlgal burburin ka waday xaafadaasi goob ganacsi iyo goob dad rayid ah degan yihiin iyo sidoo kale ciidamada kale oo kuwa militaryga Soomaaliya ka tirsan oo dadka difaacayay waxay wararku sheegayaan qasaare uu ka dhashay dhimashada dhaawac leh waxaana halkaasii maanta aad uga tagnayd xaysad colaadeed iyadoona isku socodka gaadiidku uu istaagay dalka Itoobiya hadaan eegnaa jabhada OLF leeyahay ee oramadu leedahay waxay sheegeen in ay dileen in ka badan 100 askari oo ciidamada Itoobiya ah war lagu baahiyay baraha bulshada ay leeyihiin jabhadan iyo warbaahinta dalka Itoobiya qaarkoodba waxaa lagu sheegay in jabhada OLF leeyahay warra ay ka geysteen qayb ka mid ah gobolka oramada inay ku dileen ilaa 120 askari oo ciidanka dowladda Itoobiya ka tirsan warradan oo laba ahaa ayaa wararku waxay sheegayaan in midna lagu qaaday xero ciidan midna la bartilmaameeyay sidii gaadiid ciidamada Itoobiya ay leeyihiin jabhadan waxay sheegtay in sidoo kale qasaare weyn ay gaarsiiyeen ciidamada Itoobiyaanka jabhadan oo walaf waxay ka mid tahay jabhadaha hubaysan ee sidoo weyn ula dagaalamaya ciidanka Itoobiya waxaana dowladda Itoobiya sidoo kale dagaal kale oo xoog leh ka wajahaysa jabhada kale ee amxaarada ee Faano la yiraahdo halka dhorkaasi kala socotaana saaxiibyal wakeenan xaruntooda dhexe ee magaalada Muqdisho Mareykankana waxaa lagu soo warramayaa in heegan la galiyay ciidamada ugu tirada badnaa kuwaas oo loogu talagalay inay sugaan amniga doorashooyinka maalmaha soo socda ka dhacaya dalka Mareykanka. Wararka waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Mareykanka ee heeganka la galiyay ay 100,000 kun ka badan yihiin kuwaas oo la dhigay goobaha loogu talagalay in codadka laga dhiibto. Waxaa laga cabsi qabaa in rabshado ay ka dhacaan dalka Mareykanka maalmaha doorashada oo si weyn haatan ugu tartamayaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump. iyo sidoo kale haweeneyda hadda madaxweyne ku xigeenka ka dalkaasi Kamala Harris la yiraahdo taageerayaasha Donald Trump ayaa laga cabsi qaba inay sameeyaan rabshado sidii sanadkii ama doorashada tan ka horeysaba dhacday oo kale warkii aad kala socoteen keenan magaalada Muqdisho saaxiibyal wanaagsan taas tani warkan la midan ku kulmi doono amaana Allah